وجهه دولته فدرال الصوماليا سنه كان ووزير دي الى تشوش ناي هذا الصوماليا يبدو ان وارز وزاره حكومه فدرال في الصوماليا مدني حمزه عبد البر او سر رسمي او مغعابه له وزيرده حكومه فدرال الصوماليا ايا بولشده الصوماليه اي كل مغالده اسطنبول ادل كان تركيا ايا ما دخلنا انه خلبانيه تلفشه كشبيله وحين دمانت وسود بين قراءه وسود وزيرده او كل ما خير رئيس الوزراء حمزه عبد البر sidoo kale waxay ka codsadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay cod kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdibare hadda waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Shabeelle aniga fuujiga ka hadlo waa kulli waxaan leeyahay wasiiradii ugu tayada fiicnaayay intan ogahay wasiirada oo badiin dhalinyaro وزير ay ku jiraan dad wax garalka ah ummada Soomaaliyeed wadanku wuxuu soo maray firaaq aad u weyn wadanku wuxuu soo maray mugdi weyn wadanku wuxuu soo maray hubsiga la siyaasadeed waxaan filayaa firaaqii iyo mugdigii iyo dibaasadii wadanku soo maray kuwa ka samaynta bixin la Allah ka dhigo waana wasiirada ugu bixiyay dan qaran wasaaraha ee wasaaraha Xamse niman dhalinyaro ku jiro badan oo qaar ka mid ah harto ku ahay sidoo ka mid ah wasiirada dowladda wasaaradda gaashaandhiga oo dhalinyaro oo aad loogu baahan yahay kulli waxaan rajaynayaa sida hadda uu dhacsan lahay inay noqdaan wasiiro u shaqeeyo danta dadka iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed waana salaam ay shaqeeyaan waxaan joognaa waddanka Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul waxaanu taageero u haynaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Dr. Xamse waxaan jecelnahay inaanan la buuqin ama la qaylin habeen walba waxaan isku dhagaraada maaha waxaan rabnaa dowladda in la taageero oo la ansixiyo dowladda dan qaran qof kastoo Soomaali faa'iido gaar ah inay u jirto mare waddanka inuu hor u socdaa la rabaa waraaqaha weeftada waa laga reeystay hela joojiyo weefta ma rabno dowladda la taageero la soo dhaweeyo baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaanu leenahay dowladnimadu hala taageero ana la ansixiyo ummadda Soomaaliyeed wakiil baa ka tihiin ishaysasho wakiil ummad tihiin wax socodsiin baad wakiil ma wanaagsana maalin walba in la ishaysto Dr. Xamse Cabdibare waxaan leenahay garabka alaha garo dowladu wanaagsan baad soo dhistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay xulashada xalutay Dr. Xamse Cabdibare waad ku mahadsan tahay waana kula soo dhaweyna Dr. Xamsena waxaan leenahay golaha adu soo xulatay wasiiradahna waa ku garab taagana waa kula shaqeynaa baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya weeftada socota warkooda yuusuf noqonin dowladda hal ansixiyo dowlad shaqaysan u baahanahay turkigaanu joognaay warka turkiga dowladda u dhayahay hana laga soo gaaro turkiga golaha wasiirada cusub waan u hambalyeynayaa waa soo dhaweynaynaa inkastoo ragga badankood la yaqaano rag la yaqaano ay yihiin ee saaxadda siyaasadda aysan ku cusbayn haddana insha allah wax qabadkooda ka hor dhicmayno waa sugaynaa waa ducaynaynaa waanu hambalyeynaynaa si gaar ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse waxaan uga mahadcelinayaa inay u soo xudeen wasaaradda dhalinyarada iyo sportska nin dhalinyaro ah fahmi kara baahiyaha dhalinyaradu ay qabaan si personal uma garanayo laakiin waxaan rajaynayaa insha allah inuu sumcadda dhalinyarada iyo waxqabadkooda uu aad juhdi badan ugu bixin doono ilaahayna ha u fududeeyo haddaan nahay dhalinyarada turkiga ku nool ganacsatada turkiga ku nool wasiirku waa garab istaagi doonaa insha allah waana soo dhaweynaynaa anytime una baahda dowlaha yara golaha wasiirada cusub maxay kaga duwan yihiin wasiiradii hore ee xukuumadii hore Soomaali wallaahi isbeddel weyn ma jiro rag waa rag la yaqaanay oo wajiyadii la yaqaanay waaye laakiin insha allah waxaan rajaynayaa in ay wax ka barteen waqtiyadii hore ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada ay haddana insha allah khibraddaas ay ka faa'iidi doonaan ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed insha allah dowlaha yara bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa in muddo ah waxay ka warsugayeen ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya goobaha lagu cabeeyo ee ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa bulshada Soomaaliyeed ee isugu yimaada waxay ku falanqeeyaan siyaasadda iyo weliba xaalada Soomaaliya waxayna hadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ay rajaynayaan in dowladda cusub ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibare ay noqoto mid wax ka qabata dhammaan baahiyaha ay wajahayaan
dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo waliba dibadiisa. Rashid Cabdiqaadir, telefishinka Shabeelle, dalka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.